wakiilka xogeeya guud ee qaramada midoobay ee soomaaliya jones iswan ayaa sheegay in loo baahan yahay in deegaanka jubbaland ay ka qabsamaan doorashooyin xor iyo xalaal ah taasi oo ku dhacday waqtigii loogu talagalay jones iswan iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe ayaa shalay kulan ku yeeshay magaalada kismaayo oo sheegay inay isku raaceen inaanan soo faragelin doorashada arrimaha jubbaland balse taasi beddelkeeda loo baahan yahay inaad qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah oo waqtigeeda ku dhacda على قمع عير تلفزيون كيستار هرقيسة.